waxaan salaamayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland iyo saxaafadda madaxa bannaan. Ugu horreyn, waxaan Ilaahay ka baryayaa, gacmahana hoos dhiganaynaa, in Ilaahay mid madar khayr qaba ina siiyo oo degdega abaartana inaga jabiyo. Waxaa kaloo ugu baaqayaa xukuumadda inay wax ka qabato sicir bararka xarkaha goostay. Ganacsatadana waxaa lagu baaqayaa inay dadkooda u turaan una naxariistaan. Shacabiga Soomaaliland, waxaan u sheegayaa in doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ku mudaysan tahay 13 November 2022. Cid ku muransani ma jirto, cid ku murmi kartaana ma jirto. Waxaa gelaya oo sharci ah 3 xisbi qaran ee hadda jira. Doorashada madaxtooyada Soomaaliland waa doorashada keliya ay u dhan yihiin xeerkii lagu maamuli lahaa farsamadii iyo miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa. Shacabiga Soomaaliland, waxaa kaloo ugu baaqaya inay si muglo oo waafi oo weyn ugu diyaar garoobaan diiwaangelinta codbixiyeyaasha. Waxaa kaloo shacabiga Soomaaliland meel kastay joogaan u baaqayaa inay si weyn ugu diyaar garoobaan doorashada 13 November iyo isdiiwaangelinta oo iyaduna inoo bilaabi doonto bisha 5-aad ee sanadkan. Waxaan si gaar ah ula dardaarmayaa taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaan leeyahay si weyn u diyaar garooba. Labada doorasho ee kale, doorashada axsaabta qaranka iyo ururada iyo doorashada golaha guurtidu, way ka dambaynayaan ta madaxtooyada. Diiwaangelinta ururada waxaa loo raacayaa xeer No. 14/2012. Ururada buuxiya shuruudaha ee la siiyo liisan ku meel gaara ee ururnimo ayaa la tartami doonaa axsaabta qaranka doorashada madaxtooyada kadib marka loo diyaariyo xeer lagu maamulo doorashadaas oo aan hadda jirin. Kala soo horreynta doorashooyinka maaha arrin u taala madaxweynaha, arrin aniga ii taalana maaha, arrin cid kale u taalana maaha. Xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka qaranka ayaa loo raacayaa dhammaan doorashooyinkaas. Maamulka doorashooyinka waa iskale guddiga doorashooyinka qaranka. Ma jirto xisbiye noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada. Xisbiyada qaranku sida uu tilmaamayo xeer 14/2012 waxay leeyihiin muddo jiritaan oo qaanuuniya oo ah 10 sano. Cid awood u leh inay hal maalin ka dhinto ma jirto, sida aan looga dhimi karin maalmo muddada xireedka madaxweynaha oo ah 5 sano. Markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland laga qabto tartanka axsaabta iyo ururada maaha, sanadkii 2012 anigu waxaan ka mid ahaa ururadii isdiiwaangeliyey. Waxaana isdiiwaangeliyey 15 urur. Waa shuruudihii buuxiyey 5 urur. Axsaabta qaranka ee jirtay may noqon ururo, waxaanay kala ahaayeen kulmiye, ucid iyo udub. Xeerku waxa uu tilmaamayaa inay tartamayaan axsaab iyo ururo. Waxaa tartamay 5 urur iyo 2 xisbi, iyadoo meesha uu ka baxay oo tartanka ka hadhay xisbigii udub. Ururada tartamay waxay la tartameen Muuse Biixi oo kulmiya, Faysal Cali Waraabe oo wicida. Ururadana waxaa ka mid ahaa Wadani oo anigu guddoomiye ka ahaa, Mujaaxid Xasan Ciise oo xaqsoor ka ahaa, Dr. Gaboose iyo Riyo Raac oo ka socday ururka Ummadda, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare
oo gudoomiye ka ahaa dalsan xasan gaafaadhi oo rayska ahaa gudoomiye tartanka shanta urur iyo labada xisbi waa ku guuleystay inay xisbiga u gudbaan xisbiga kulmiye xisbiga wadani xisbiga wadad waxa kaloo shacabiga u bayaaminaya xeerka doorashooyinka guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo xeerka nambarkiisa la yiraahdo 19-2020 oo madaxweyne Muuse saxeexay dhaqana geliyey uu qeexayo waxa loola jeedo doorasho qaran doorashooyinka qaranka xeerku wuxuu ku tilmaamay 3 doorasho oo keliya waxaana kala yihiin doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka ma jirto doorasho kale oo xeer jideeyay oo ay guddiga doorashooyinku qaban karaan doorashada lama qaban karo xeer la'aan waxa yaab leh in shalay madaxweynuhu uu awooddii doorashada iyo maamulkeedii ku wareejiyey ciidamada qaranka isagoo sidaas ka hor sheegay saraakiil ciidan oo u xulayay tababar taasi waxay u muuqataa tallaabadii ugu horreysay ee xukuumadda Muuse kaga guureysay hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah waxa uu ku tiraabay saraakiisha hortooda in ciidanku maamulayaan ololaha xisbiyada in ciidanku maamulayaan doorashooyinka in ciidanku maamulayaan cadaaladda sanaaduuqda doorashooyinka iyo doorashada kadib cadaaladda sanaaduuqa waa xeerku siiyey guddiga doorashooyinka qaranka ciidamada qaranka doorkoodu waa ilaalinta ammaanka doorashooyinka iyo sanaaduuqda doorashada dastuurka iyo xeerka qaranku waxay ka reebayaan ciidamadu inay ku milmaan siyaasadda sida ku cad dastuurka qodobka 123 iyo 142 waxaan ciidanka qaranka ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan dastuurka iyo xeerarka qaranka kana fogaadaan ku milanka siyaasadda sida uu farayo dastuurku ugu dambayn waxaan hambalyeynayaa munaasabadda maalinta caalamiga ah ee haweenka dunida gaar ahaan haweenweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland allah mahadle salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed